arinta baasaboorka oo ah inaan sharaxaad inaan ka siino baasaboorka inay baasaboor soomaaliyeed oo elektroon lagu kalsoonaan karo in cidi mas-uul ka tahay inaan u sharaxno wayna nala qaateen waxayna rajaynaynaa inay imaan doonaan soomaaliya sanadkan qolyo u qaabilsan aqoonsiga dokumentiyada deetana ay qiimeyn ku samayn doonaan dokumentiyadeenna ama baasaboorkeenna iyo si ay uga qancaan waxaa kaloo hadda aan ku guulaysanay inay aqoonsadaan baasaboorka soomaali gaar ahaan midka diblomaatka ah ayay aqoonsan yihiin oo taas u aqoonsadeen marka iyaduna bilow fiican ayay ahayd diblomaatka ayay aqoonsadeen waa dalal badan oo yurub ka tirsan sida norway oo kaleeto waxaan ku ballannay inay ku xijiyaan shaqaalaha dowladda kadibna ay kan buluugga marka sanadkan waxaan rajaynaynaa wax badan inaan ka qabano arrintaas waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo meel ay uga jirtay safarkeenna dad la soo celinayo maysan jirin norway wixii ay ballan qaaday oo ahayd inay soomaaliya wax la qabato dowladda soomaaliya u sheegtay anigoo kalena ma ahan qofka kala hadlayo wasaaradaha ayaa kala hadla arrintu mar hadday tahay horumarin iyo dhaqaale iyo fangareyn markay noqoto aniga bannaankan ka jooga mid waa taas oo hadda galaangal iyo inaan budget inaan dhaqaale helo iyo uma tegin balse shaqadeeyaba ma ahan kuma jirto ajendaha u tagana meelna uguma jirin wax la xiriira dadka la soo celinayo oo qaxooti kala hadalna ma jiraan inaan waxaan kala hadalnay oo keliya waxa dadka soomaalida ee socdaalaya in xuquuqdooda la ilaaliyo in wixii adinka idinka badan oo aad aragtaan oo si sharci darra dalkeenna ama airborradeena aad aragtaan inay kasoo bixinaan nala socodsiisaan tusaale qof halkan ka baxay hadduu ka dego oslo ka degay intaysan naga qaadan aragti xun inay nala socodsiiyaan si aan u ogaano qaladku meeshuu ka dhacay iyo saraakiisheennu sida uu shaqaynayso waa arrimaha socdaalka inaan ka wada shaqayno